raiisul wasaaraha soomaaliya xamso cabdibarre ayaa korumar ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga raiisul wasaaraha oo kulamo la qaatay saraakiisha kala duwan ee hogaanada ciidanka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah madaxda wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay qayb ka tahay dagaalka ay dowladda kula jirto al-shabaab sidoo kalena ay dhisayso ciidan dalka kala wareega ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka soomaaliya ee admis marka la gaaro sanada waxa waaye shalay maantaan ka fiicannahay waa la hubaa berrina waan ka sii ficnaanayna meel aysan ka jirin hay-adaha dowladda markaad fiiriso duruufo aada u adadag ma jiro ma jirto laakiin innaga focuska ugu weyn meeshaan saarayno oon xoogga saarayno oon wax walba isugu geynayno waa difaaca dalka iyo xoogga dalka soomaaliyeed oo ah difaacayaashii koobaad ee dalka waxaa la yidhaahdaa salaad waliba say kuu qabato ayaa loo tukadaa innagu waxaynu aangoosanay markaan nimid dalka inaan waxba la samayn karin horumar haba yaraata inaan la samayn karin haddii aan al-shabaab aan dalka laga xorayn booqashadan ayaa ku soo aadaysaa xilli xeldheerayaasha siyaasadda soomaaliya ay soo jeedinayaan eedeyn ka dhan ah wasiirka gaashaandhigga soomaaliya waajibna ay tahay in madaxweynaha uu gaaro go-aan qaraar ayagoo ku sababeeyay in ay u sahli doonto qorshayaashiisa ka dhanka ah dagaalka al-shabaab sid cumar macalin dawen t v muqdisho